kumanaystay goobo qurux badan oo aad iyo aad ay dadka dalxiisayaashii uga heli lahaayeen haddii aynu si fiican u bandhigi lahayn. Halkani waxa ay ka mid tahay goobaheenna ugu caansan ee ugu quruxda badan, balse aan dadka intiisa badani ogeyn. Waxaa ka mid a goobahaasi ay dadka inta badan yaqaanaan gacan libaax, daallo, saaxil inteeda badan, balse halkan aynu maanta joogna waxa weeye dhagax kuure. Dhagax kuure waxa weeye meel dhagaxan dabiici ah oo midabo kala duwan leh oo quruxdaad yaabto ood qaar moodo inay guryo ahaan jireen ay ku yaallaan. Haddii dadka aqoonta arkeolojiga u lihi ay baadhi lahaayeenna ay wax badan ka ogaan lahaayeen. Waxaa ka muuqda raadad badan, hadday noqoto dhagaxaanta waaweyn ee aad moodo in sidii guryaha u samaysan. Marka waxaa dalkeenna in badan ku duugan meelo badan oo dalxiis oo u baahan in aynu si fiican u bandhigno, barnaamijyo wanaagsanna ka diyaarinna insha allaahu wasaaradda dalxiiskuna ay u soo gacan baxdo, bal sidii ay goobaha wax badan uga qaban lahayd.